ميتكا تليا علي نور أفي أو كمدة سراكيشا شفادة هبر أول إي أوكسو تشيدو موسى بيحي عبدي هو قامياها مامل كسومالي لان أيا عيدا كأس إنم أي قبل نعي أوغا عرارين آغا قبري إسل إيقا قوش عد نكن لغمك عابو كورنيل علي نور أفي أو أها تليا سري أيا وحا أو كمدة ها حبنا هو قامينا يي عيدا مدي دوني يي إن أي إساقا بحان نكاس إسل إيقا قوش عد إسلامر كان نكن أوكسو تشيدو بيش هبر أول ayaa waxa dhawaan uu ka amar diiday Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulka SNM ninkan lagu magacaabo Taliya Cali Nuur Afey ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ama ugu sarsareysa ciidamada habar awl ee ku sugan gudaha saldhiga Goojacde marka la fiiriyo saraakiisha ciidanka SNMna waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dhexdhexe dhawaan marka la laayay meeshana ay ka bixeen saraakiil badan oo ka soo jeeday beesha habar awl ayaa Muuse Biixi waxa uu Cali Nuur Afey iyo xubno kale u magacaabay isla markaana uu aqoonsaday inay noqdaan saraakiisha hoggaaminaya jifada habar awl ee dagaalka ka waday aaga maraaga ninkan lagu magacaabo Cali Nuur Afey oo ahaa sargaal ayaa waxa la soo wariyay in maalintii shalay ahayd ay isku dhaceen Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan mas'uuliyiinta ciidanka maamulka SNM ninkan ayaa waxa lagu amray in uusan qaadin wax tilaabo ah isla markaana uu qaato amarka saraakiisha isaga ka sarreysa ee la xiriira in dagaalka ka socda gudaha Goojacde uu si toos ah u galo ninkan lagu magacaabo Taliya Cali Nuur Afey ayaa sa la sheegay in uu ka mid ahaa saraakiil soo jeedisay in ay ka baxaan gudaha Goojacde oo ugu yaraan ay wada hadal la yeeshaan dhankaas iyo saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC balse marka warkiisa la maqlay ayaa waxa lagala soo hadlay dhanka taliska ciidamada SNM iyadoo markii uu ka amar diiday Nuux Taani koolka iyo wada hadalkii uu soo galay xitaa Muuse Biixi Cabdi waxa sidoo kale isna qayb ka ahaa oo koolka soo galay ninka lagu magacaabo Caateeye oo wasiirka gaashaan dhiga maamulka SNM ku magacaaban taas oo lagu gurfeeyay mas'uuliyiintan iyo saraakiisha SNM ee ku go'doonsan gudaha Goojacde iyo go'aanada ay qaadanayaan Muuse Biixi iyo ninkan waxaa si naba ay isugu fahmi waayeen qaabka loo wajahayo xaaladda deegaanka iyo sidoo kale qaabka ay rabaan in xaaladdan wax looga qabto ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hoggaamiyaha maamulka SNM ayaa u soo jeediyay ninka lagu magacaabo Cali Nuur Afey in uu qayb ka ahaado dagaalka isla markaana dagaalkan dhanna uusan u dhaafin waxaase ninkan uu sheegay in ay wajahayaan xaalad halis ah isla markaana dhan walba culays uu kaga yimid ninkan taliyaha sare ah ayaana waxa uu iska diiday in uu ka sii dagaalamo aaga Goojacde waxaas markaas wixii ka dambeeyay lagu amray saraakiisha ciidamada SNM in ay ka hortagaan wax walba oo la xiriira wada hadal ninkan lagu magacaabo Cali Nuur Afey uu la yeesho dhankaas iyo saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC waxaana loo diiday in wax wada hadal ah uu la yeesho waxa sidoo kale loo diiday in wax dhaqdhaqaaq ah uu ka sameeyo gudaha deegaanada SNM ama gudaha saldhiga Goojacde iyo halka ay ku sugan yihiin ciidamada SNM taas oo sababtay xalay in uu isku dayo in uu ka baxo buuraha Goojacde ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana iska caabiyay isla markaana dib ugu celiyay buurihii iyo sidoo kale hogagii uu ka soo baxay aroornimadii hore ee Saaka ayuu sidoo kale qorsheeyay in uu isaga baxo Goojacde balse saraakiisha SNM ayaa culaysyo kala duwan saaray iyadoo ay gaartay xaaladdu in markii dambe loo sheego in waanwaan iyo wada hadal ay galayaan isla markaana uu si wanaagsan u baxayo hadiiba uu baxayo wada hadalkan oo ay sugayeen muddo 2 saacadood ayaa saacaddu marka ay ahayd abaara 9:00 subaxnimo ninkan waxa uu iska diiday in uu sii sugo wada hadal laga rabo Muuse Biixi Cabdi oo horey mowqifkiisa u caddeeyay waxana saraakiisha ku sugan gudaha Goojacde uu sheegay in isaga iyo ciidamadiisu ay baxayaan oo hadii dagaal ay ka rabaan ay u diyaar garoobaan hadii kalena wajahadiisa loo baneeyo waxaana taas ay sababtay in saraakiishan ay u sheegaan in uu iyaga ka fasaxan yahay aysan qaadin wax tilaabo ah oo ku beegsanayaan taas oo sababtay in ninkan uu bartanimadii maanta ka soo baxo Goojacde
ciidamada ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayay isku heleen wadada xiriirisa Oog iyo Goojacde halkaas oo dhinacyadu ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban ayaa halkaas ka dhacay waxaana lagu qasbay ciidamada SNM ee uu hoggaaminayay Taliye Cali Nuur Afey in dib ay ugu laabtaan gudaha saldhigga Goojacde waxaana go'aankaas uu noqday mid aan u fulin ninkan lagu magacaabo Taliye Cali Nuur Afey Taliye Afey ayaana ciidamadiisu waxay u dagaalameen si xad dhaaf ah iyagoo mar walba u ruqansanayay dhanka Goojacde afafka hore ee Goojacde gaar ahaan aaga gabari ayaa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay warqaba TV u sheegeen in galabgaabkii dambe goor dhaweyd ay meydka Taliye Cali Nuur Afey ku arkeen ninkan meydkiisa ayaa waxa uu ay kaga carareen ciidamada SNM ee hoggaaminayay aaga gabari ee saldhigga Goojacde iyagoo u daatay gododkii ay ka yimaadeen waxa ninkan laga gubay barqanimadii horeba laba gaari oo ciidamadiisu ay wateen taas oo dagaalka kululeysay maadaama aysan haysan ciidamadan wax gaadiid ah oo ay ku baxaan isla markaana intii badnay gaadiidka ay wateen waxyeelo ay soo gaartay taas oo sababtay in ay lugeeyaan isla markaana ay qaab ciidan iyo istaraatiijiyad dagaal ku galaan gudaha saldhigga Goojacde waxaa si looga dilay afafka hore ee Goojacde aaga gabari ninka lagu magacaabo Taliye Cali Nuur Afey oo ahaa taliyaha ciidamadan SNM sida tooska ah u hoggaaminayay Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulka SNM iyo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidankaba oo ay ku farxi doonaan sida ay xaqiijinayaan saraakiil u dhundulasha xaaladda SNM maadaama ninkan uu si walba uga diiday warkoodii isla markaana uu ku adkaystay inuu isaga baxayo gudaha saldhigga Goojacde saraakiisha xaq u dirirka SSC-na waxay hadda ku adkaysanayaan in ciidamada SNM haddii ay ka yimaadaan Oog iyo haddii ay ka yimaadaan Goojacdeba aysan hadda lahayn awood toosa ay kaga hortegayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxayna sheegeen in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ay beegsan lahaayeen qof walba oo madaxa ka suugtaatay gudaha saldhigga Goojacde waxayna sheegeen in sida loo qaarijiyay Taliye Cali Nuur Afey oo kale loo qaarijinayo dhammaanba dhinacyada SNM ee ku goodoonsan gudaha saldhigga Goojacde saraakiisha xaq dururku waxay warqaba TV u sheegeen in dhammaanba ciidamada iyo saraakiisha ku sugan gudaha saldhigga Goojacde ay dil ku xukuman yihiin isla markaana mar walba laga qaadayo tallaabada ku habboon ee looga jawaabayo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan ciidamada SNM ayaa hadda waxay ku goodoonsan yihiin gudaha saldhigga Goojacde maalin walbana waa dhibaato u joog dhimasho u joog dhaawac u joog iyo sidoo kale dhuun qalalan u joog maadaama aysan helin waxyaabaha adeega bulshada waxyaabaha la isticmaalo biyaha iyo sidoo kale cunada taas oo bannaanka soo dhigaysa in si walba ay ugu jabeen marka la fiiriyo culaysyada iyo xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka jabka isdaba joogga ah ee nidaamka SNM iyo guuldarrooyinka soo gaaray.